gudoomiyaha gobolka Banaadir Hanadoqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yiriiso ayaa maanta xaflad soo dhaweyn lagu sameeyay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyadoo xafladdaas ay u sameeyeen shacabka ku dhaqan degmada Kaxda iyo gudoomiyaha degmadaas waxa ka qayb galay qaar ka mid ah wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xilbanaanada baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya waxa ku weelinayay shaqaalaha aqalka dawladda hoose xamar xafladana waxay mid seersara loo saagaasimay ayaa shacabka degmada reer Kaxda waxay muujinayeen in xafladana ay tahay mid ay ugu talagaleen soo dhaweynta gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir injineer Yiriiso waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin shaqada uu hayo gobolka Banaadir xafladda soo dhaweynta kadib waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir isagoona gudoomiyuhu uu soo dhaweeyay duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir injineer Yiriiso masakay soo galayaan madana ay ku doogiyeen waxaanu ku faraxsanahay maanta oo dhinacaaga maqaati ka tahay degmadii Kaxda oo saaka arsilayay waqtiga ay halka ku soo xaadireen saddex saac iyo qarar subaxnimo ayay maxal iskuul maxal curimo maxal hoyooyin maxal aabe maxal waalid ayay ku soo xaadireen iyaga oo aragtidaada iyo soo dhaweyntaada iyo olahdaadaba sugaya ee runti ilaahay ibaana ku mahadsan isku duubneeda iyo wanaagga iyo sharafta ay bulshada degmadu ay muujinayaan iyo samirka qaaliga ee mudane ku joogay waqtiga oo gaaban awgiis. Dhanka kale waxaa hadalkiisa qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir Hanadoqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yiriiso hadaladiisa ayaa ha sida tan ee bulshada degmooyinka ma kulmayno ay noqoto degmada Kaxda oo ah degmooyinkii ugu dambeeyay ee gobolka Banaadir taasna waxayna siinaysaa dhiirodiilo iyo dhiirigelin waxayna tusaysaa sidaan diyaar kugu nahay inaan degmadan u soo jeesanno waxna ka qabanno adeegyadeeda bulshada waxayna tusaysaa sidaan u jecelnahay degmadan oo ugu dambeysay soomaalidu waxay tiraahdaa waalidku wuxuu jecel yahay qofka ugu yar ilmihiisa marka macnaha degmadii suqday gobolka waxay idiin baran qaadaa inuu Kaxda aad u jeclaan doono ilgaara inuu ku beerin doono dhammaana adeegyada asaasiga bulshada xaq u leedahay aan ku dadaali doono inaan wax ka qaban doono فاطمة عبد القادر حسن كفر قلبيت مقالة مقدش هاي المامل سبسكرايب يا لايك سيدي رجلين انو قلنا قطة مقالة عصوبة فايدون كي قيمة هلا جوكتا